dhammaan shacabka reer Soomaaliland iyo shucuubta kale ee danayn jirtay aynu jaarka nahay, waxaan gudigood wargelinaynaa inuu marxuum Maxamed Ibraahin Warsame Hadraawi geeriyooday kulli guddi qabanqaabo oo ayuu magacaabi doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland. ilaahay waxaan uga baryaynaa culayskii faraha badnaa ee ku dhacay sanadihii u dambeeyey dhul jiifka ahaa in uu kaga maydho waxlaaley wixii bini'aadnimo ee dambiga ka dhacay. Halkani waa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa goor dhaweed ku geeriyooday abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed marxuum Maxamed Warsame Hadraawi. waxaana halkani soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasi oo ka tacsiyeeyey ehelada qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Warsame Hadraawi. waxaana uu wasiirku sheegay inay goor dhow soo sheegayaan waqtiga rasmiga ah ee marxuumka la aasayo. ilaahay waa inaa ilaahay raajicuun. waxaa galabta maanta duhurradii kowdii geeriyooday marxuum abwaan qaran Maxamed Ibraahin Warsame Hadraawi. geeridaasi waa xaqiiqo, uu geeriyooday hadda qolka meydku ku jira. dhammaan shacabka reer Soomaaliland iyo shucuubta kale ee danayn jirtay aynu jaarka nahay, waxaan gudigood wargelinaynaa inuu marxuum Maxamed Ibraahin Warsame Hadraawi geeriyooday. xilliga la aasayana waxaan soo sheegi doonaa waqti dhow ilaa galabta fiidka. ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. geesi qaran buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa, aqoonyahan qaran buu ahaa. allahu naxariisto shacabka reer Soomaaliland oo dhan iyo inta afka soomaaliga ku hadashana. waan ka tacsiyadeynaynaa ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. innakana samariye iman ha inaga siiyo, faamiligiisii reer walanwaal iyo ehelkiisiina. waan ka tacsiyadeynaynaa in ilaahay samariye iman ka siiyo, cawr khayr qabana ka siiyo. kulli nafsin daa'iqatu lmowt inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. dhammaan bulshada afka soomaaliga ku hadasha, waxaan uga tacsiyadeynaa geerida abwaankeennii weynaa, faylasuufarkii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maanta ku geeriyooday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. runtii bulshada afka soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogta, iyo guud ahaan ummadda reer Nebi Aadanba, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geerida ninkaa weyn amba leerbereerigaa weyn, runtii qof qarankan reer Soomaaliland iyo halk taariikhdaba reer Soomaaliland qiimo weyn ku leh, oo halgankii dib u xoreynta qori iyo runtii af iyo adinba runtii kaga soo qayb qaatay buu ahaa. marka ummadda waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geerida ka wasaaradda warfaafin ahaan iyo dhaqan ahaanna bulshada waxaanu u iclaaminaynaa in abwaan Hadraawi uu geeriyooday. madaxweynaha qaranka tacsidiisa waa aragteen, kulli guddi qabanqaabo oo ayuu magacaabi doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland. guddidaasaa sheegi doonta oo bulshada la wadaagi doonta galabta xilliga la aasayo iyo halka lagu aasayo iyo runtii waqtiga la aasayaba. marka ka wasaarada iyo roolka iyagu waxa weeyaan bulshadan inaan u caddaynaa abwaan Hadraawi ilaahay u naxariistay inuu geeriyooday. gadaal xilliga la aasay iyo waqtiga la aasay aanu kasoo sheegi doono bulshadana guud ahaan aanu tacsi u dirno qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna aanu nahno samariye iimaan. abwaan Hadraawi taariikhdiisa runtii had warbaahinta guud ahaan kuwa madaxa banaan iyo kuwa dowladduba waxay si toosa amba si hufan ay u bandhigi doonaan taariikh nololeedkiisii maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray, iyadoo waafiya ayaa bulshada loo sheegi doonaa, loo sharixi doonaa, la tabin doonaa. marka intan in hordhaca ayuu baan bulshada uga sii dhigayaa. maalintiisi buu dhintay, geeridu waa xaq qof walba wuu dhimanayaa, innaguna waynu ka daban dhiman doonaa. in badan in way ka horreysay, isagana tiisi maantay noqotay. runtii waan tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba iyo ummadda magaranaysa caalamka dhan waan tacsiyadeynaynaa. waayo Hadraawi nin magaranaysa ayaa sugaantiisa iyo xigmadiisa iyo shakhsiyadiisuba nin caalamku gaadhi bay ahayd. marka ilaahay ha u naxariisto
haaskana waa een qabanqaabadiisi baa lagu jiraa iyo qorsheyntiisi een dibba la idin ka soo sheegi doonaa hadii alle idmo een waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanay raagin oo desta sunu yahay een xaq meedku waxa weeye in la dadajiyo marka een waxaanu xaawileynaa hadii alle idmo inay jimcaha noqoto laakiin waxa sugaysan in la xaqiijiyo warka oo magarana sahayay een walaa isaga imanaya caawa dib la idin ku soo sheegi doonaa ilaa galabta hadii alle idmo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta oo ah khamiis 18kii bisha 8aad 2022ka saacadu markay ahayd 12kii 14 daqiiqo waxa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allah uu naxariiste Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi oo muddo far badan ba jiifay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jin fardoosa ka waraabiyo ilaahay waxaan uga baryaynaa culayskii faraha badnaa ee ku dhacay sanadihii u dambeeyay dhul jiifka ahaa in uu kaga maydho waxlaalay wixii binaadnimaha dambiga ka dhacay cadaabul qabrigana kaga fududeeyo haddii baydanka ilaahay naxariis jin fardoosana uu ka waraabiyo tacsidan waa tacsi qaran waxaan ilaahay ka baryaynaa in aanu ummada dhageysanaysa ee maqlaysa ay gaarsiiso in ay wakiil ka noqoto oo ka marqaati kacdo in maalinta xisaabta ilaahay uu fududeeyo waxlaalay wixii kale ku saabsan xagga sharciyada wasiirka ayaa noo sheegay taasi ninka warsugayna hadii aad leedmo Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.